kiyaamo kobii laatankii waa igu dambeyy watiiska adu dhalinyarun bay ahayd laakiin anuntaa khiyaamay waa layga jaraa wanacadeed afataa khiyaamo ana xaga dambo ba waxaweylkiin kun dhabaadkiisa baa rajeynaya ina alkaa ku jooji ana ba jira weliba hada wadanka jooga jarmalka waa jeclaan laha inaan la xidhiidhon ku idhaahdo iga raalnaqo laakiin hada waqti xaadirka iminka tusaalaahaan hadaad dhowr hablood aad goob iskuu timaadaan ad ku tiraahdi xidhiir ma leedahay waxaa ku odhanaysaa saaxiib haa waan leeyahay midna waa halbuule midna waa kii mustaqbalka markataas waxay kuu cadaynaysaa inay waxaey habluuq aada khiyaamada ugu badanyihiin asalamu calaykum saaxiib el soo dhawaada aad baanu idiisalami meel wlba joogtaan umudo badan kadib waaniskusoo noqonay ibadan ban kala maqnayn waxaweye wssoonama noqnadhamadnaiban kaso dandoon insha alla banaamjyadii aadnoga barateen wo kale oo aandiso kordhino insha aa maanta garabke waxa firdlaashay isra oo banaamijkamarti ku ausodh dwaan ku dhowaayy jinankaaga walaa calceedow aad baan ugu faraxsana inaan kasoo muqdo jinajecla itanaan barnaamijka gudagelin isri waa tuma inaad xogaa burshada isbarto wurta magacaygu waa isra cabdirashiid joogtana magaalada hargeysa dab waa muskiintaarad arkeysaan intaa xodhoo dhaafa ma jiro labarshadeedii magaalada hargeyso wa kusoo barad wn weli magaalada koonaha uga bixin aadbaad maadsan tahay su-aasha ugu horeysan kuwydina waxa weeye haddii maanta lagu raahdo shayga adugu baahi badant ba gacanta lagaa saarayaye sheeg muxuu noqon lahaa waxaad ugu baahi badanta aad rabto inaad hesho ma jeclaaaad iaa shoaaaaiaay imuu whialaakiin noloshu ma sagaa ma tugnowda aaoon mar walba qofka bilaalinka waxbaa ka dhiman marka adugu ad led wabaygamain ma jiraa qalad aad qof ka gashay oo ad ka qomameyso oad istiradan igo qofka in ad waxa ku sameyso mayahay aad ajira na ba jira weliba hada wadanka jooga jarmalka wa jeclaanlaha inaan la xidhiidho nku idhaahdo iga raalnaqon laakiin hadda waqti xaadirka manee la wadaagi kartaa markaa yani qaladka aad ka gashay wuxuu aha ma sidii ku yimi wai da isagoo isoomaha jeceyl baan a o qof marka la jeclaa hadaad ogtii qofkan ina ku jeclaado n ku jeliyaeena in laga tgo horta abaofku markuu ku jeceliyaa adiga xsubto kala inaanad xagaaga una jecayl ka jirin marka taasaa sababasaa inaad k tgid laakiin mararka qaar waxa jirto qofka inaad ku ogolaato in yan noloshaada kusoo baro dig jecl dedinaad ka tegto miyaanay habooneyn in qofka marka hore loo sheego mar hadaanad ku qanaxsaneyn oo aana raalikahayn oo aanad yan waxba la qaban karin miyaanay qurux badneyn inaad u sheegto marka horebaa tiraad iga joogw qabnrayag umaa amarkaa taas waxay suurta gelinaysaa inaad maxa had adhayad tiraadadha dhownaakaga bad fariinta halkan ad ugu dareyso waxa laga yaaba barnaamijkeena inuu daawado mo lhay ujadsike cafi baan lehay adi a weliga waxma khiyaanta walahi haa marar badan qofkaamin inaad khiyanta maa ku kale worta cadcada wakti horey ahayd laakin waxaan khiyaamo kofi labaatanki wa ugu dambeyey

adima loo khiyaamay marka haa sani kulamawaa ma kala joognaa anu intaan khiyaamay inteedii waa laga jara lakiin maaa keen ofkai qofkiianad rabin inaad haddana ixtiraamtid intaad khiyaameyso soo ma haboon inaad qofka noo sheegto ad ku tiraxdo heblm hebls qaadi karmanadeer waawee halkaanugu joojino iiirkilaakiin qofka bilaadanka inaad qalbigiisa dhaawacdo way ku usaanesa modaaoga waxaa is leeyahay an khiyaamada waa laga fiicayaqofkan dhibaatooyin farabadan ba maraya dhaawa farabadan ba maraya waa laga yaabaa qofkan inuu qalbigiisi maskaxdiisa ama niyadiisa ku sii iimeel weynkaga jirtoodmuhiimat oonolohiiskugu tiirsantahrta soomaaliden malaha jacaylka way khalidfahantae markaaga horeabaad u diyaar garoobaysaabaa inan markuu ku bed ciyaaraya maaragti uu garoonka galayo guuliga guuldarragu u diyaargarooba inkastou mar walba rajaysto de inu guuleysto markaa marka hore saaad xidrhiirka samaynysidba waad ku diyaar garoobaysaa in lagaa tago iyo inaad waxawey ku guuleysatidbamadaaawaaacya wa aaican cbaad a abaaannabal xooaaaadkoobanaa siwadajacaylu wala waa wax aad wanaagsan hadii isku danaysiga iyo kiyaamada iyo beenta laga reebo akialagayaba kuwa laaantoodba inaanu socon karin marka qaar y hayo waaba dee goobahu dagaal ka dhaco

uaana waxa ku cadaynayaa imika tusaalahaan haddaad dhowr hablood aada goob iskuu timaadaan aad ku tiraahda xiriir ma leedahay waxaa ku odhanaysaa saaxiib haa waan leeyahay midna waa halbuule midna waa kii mustaqbalka marka taas waxay kuu cadaynaysaa inay waxawey hablou aada khiyaamada ugu badan yihiin lakin hablu waxa sheega inta badan waxay ku doodaan inay ragku khiyaamo badanyihin my dumarka khiyaamo badan is <laughs> ilama aha ina inannina maxay ahayd ay inan keliya ku kooban tahay hablou way sii og yihiin ba inankan maanta adu a kale booska ku bedelayaan meel bugu sii yaalaadaa way si osoonihiinrag badan baa ku daawan doono oo xirii dhanlale hablo ngabrhla socda dam wiil gabdhoooda socdaa ku daawan doona ina badan ragu markay hadalkaaga maqlaan haki badanbaakuauron aioadkaagaua ku abro detn dad wadano xiriir lahay inaad kala geysaa maquula my ani xarta aaminsanahay qofnainun qof sida caadigaa marka hore qalbigiisa wada siineynin jacaylkuna qofka waxba saameyn saase kuma yeesho lakiin waxaa leeyahay qofna noloshiina si degdeg ah ugu hiibina laakiin qof biniadanaad tahay naxariis ubaahan acayl ubaahan farxad ubahan ixtiraauba qofkii markaad intaan ka hesho biniaadanb albiganaxariist kama mao qofkii markaad ka hesho inuu ku ixtiraamo markaad ka hesho inuu naxariis ku siiyo markaad ka hesho inuu farxad kusiiyo inuu ku dhowro inuu kusoo dhowayo soo macquul noqon meyso qalbigaaga qofkaasi inu jiito mar walba jacaylku waa imaanayaa waa hasab laakiin dadka qaar baad arkeysaa ku odhanayaa cadadow qofkaa la-aanti maba noolaan karo wuu noolaan karaa laakiin h dhibatamarka waxay noqonaysaa uun marka horeba in laga taxadiro onad qofka dee noloshaado dhand laakiin aniga fikirkeyga waxay la tahay qofka hadii wanaagaasoo dhan loo sameeyo inaanu sahayn karayn oo tusaalahaan waxa ka badanayaa dee wanaagii qofkanu sameeyay uu kala kulmayay qofka hadii aan ka hadlo a gabdhahoo kale yani markuu ninku gabadha ixtiraam iyo farxadio jacalsi

marka taasaa keenaysaa qofkii inaanu markaa adkaysan karin hadhow marka qofkii a kala i horta cadcaedo ama raga noqoto ama dumarha noqotee sideedaba marka qof aad jecleyd weydiwaskeera waa xanuun kulushaha laakiin soomaalida waxay tiraahdaa wixii tegay tiigsimaan male awaags nagalimadd inta u badan dadku markuu jacaylku ku dhaco dadkay ka dhex baxaan asxaabtay ka dhex baxaan taasina waxay keentaa inuu qofkii uu e wadhau yimaad laaki waa odhala maa ahad marka hore gulshada iyo sheekada badane aada bay u ilowsiisaa qofka

yacni saddex sano ama afar sano ama labo sano kahor baanu kala tegnay qof ilaa haddana aan ka soo koban yacni dhaawacii ama weli xasuustii iyo yacni kusii dhex jiraa waayihii tegan anuu taasi waan ka soo horjeedaan iyo qof aad afar sano kala tagteen e saba uu qalbigaaga ugu sii jiraa meesha mabataalba mar kastaa dadku marka xidhiir eli way isku dhacaan inaanad xasuusan waxaweeye inaad wanaag uad كوسمين لكن مرة بس عاد يقولوا دي ما أنتوا كوسمين يا حسوسة حلمي كأقول فما أنتي حسوسة أما أي كوسة حليزة إن اللي ودود غفكة لكن حتى قل أنت دسكو حديد أتكلي قال نقطيد فكر بدن يا حاسو دعوة نارش أو كأنت مرك عاد هو يقف أما تفحص كأما وش هذا وبديه لتشوكي سقفك ولا وابن أمسنا يعني. xiriirka muddada dheer socdaa aka muddada gaaban midkee aragtay ahaan adiga kula fiican be olo xiriirka muddada gaaban socda muxuu uiana uu ku fican yahay inu xiriirka muddada dheer socdaa wuxuu sababaaba kala taga iyo burburinta reeraha sababtoo ah waa laisku nacaaanban aaminsana laakiin tusaalahaan qof muddo kooban aa wada sheekeysateen halkaad u socotaan weynu fahmiy na kulo d inaa nolosha isku dorsataan baadoonaya marka qofkii aad shalays barateen eeaana dabeecadihiisa iyo dhaqmadiisa iyo wuxuu galayo xugdo aanad garanayn siday macquul ku noqon kartaa inaad naftaada siiro fuud gacanta oga saarto ila waxaa la dhasayaa waa nolol waa mustaqbal waa qoys waa gur de waa maamaha qaldantaasa anugu fikkaa adigu fikirkaaga anugu laakiin maamaada aada baan u aaminsanahay sababto ah maamaha kale an kuugu daro sohmari waxay tiraa geedkii orod lagu furaa orad baa lagega degaa qofka si fud markaaisku orataa fu my yan deinaad maxay heday markaaba intaad tiraan waas jecellahay aa aa haddana markiiba aada nolor samaysataan maaha laakiin waa inaad qofka la socotid dee in yarood ku baran kartid saddex bilood afar bilood shan bilood lain waa muddo gaabanaasnig mudada dheer baan qabaa inay kawanaagsan aay dad waxaad arkasaa afar sano amo shan sano ama lix sano waa socday mqraanby waiars qofknaa is barataan oo dabeediisa barato oo dhaqamadiisa barato isla qabsataan waa isfahantaan waaloo baahaya hadii aydaan afar sano iyo saddex sano wada socon karino aydaan wada joogi karin sidad maraysguursataansodon sano aarta sano konton sano hiladayo mn aad wadaoaahorta codada anuu niga waan kasoo horjeeda xiiirkaa dheer sababta ah jacaylka lagu sheegay laftiisa iyo isfahankuwa aaamisana in guurka kadib imaadoanaiamaka kan laftiisu waa jacayl laakiin jacaylka dhabta ah marka reer la yoeshuun buu yimaadaa baan aaminsanaa marka kaas waa dam wey laba qodam baa isku hayd wiia gurigooda ka dumoo waxaia kal aamaahane laakin jacaylku aragtaeda waxaale ahor akle in la kale arti doonaada dad badan waxaa jira hablo badana waxaa jira xirii dhaleh namla socdaa <coughs> waxaa soo sheegtay inaad marar badan waxkiyaantay adi waa otagay kiyaamaduyan dhibaatada leeda a fariinu dir hablaaani waxaan oranayaa un kiyaamadii wax wanaagsan maaha oo hormar laga <laughs> gaaaiska aayqaar badan baynu oran doona ano aragno bal iyaamada anagunna soo taabi

dumarkana wy ka timaado ma odrhanna dumarkuna waxwa wada khiyaamaana inbaa jirta iyaga laftooda aaca gagadaaabtaada iyo aaabtn daawan doona fariina akaraabtaada aad baan salaaaa janana kuxi waalea jananu waa jananei a lagu soo dhawaado asxaabtay garanaysaana aad baan u salaamayaa isra aad baad maadsan tahay nu kaan ga bed celinaynaa waxaa weeyey wakhtigaaga doo markii horeysay isku nimi lakin noqon mis marki gu dameysay insha allah in sha allah saaxibal barnaamijku intaasu an kusoo gabagabayn doonaa insha allah mid dambeda intanu ku kulmi doono waxaan gaa tegnaa sidaas iyo nabadgeliyo